بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يلو حد كسو دو تام برنامج قيمة بضان عوند كسو دياريني سافر ديرو وزير كوزارة دو حبرشاد يتعلين سرع عبد الله إبراهيم بنا يوفد بلانان وهو قامين يأيكو تغين مقال مدى هذا قبل كسنا عيري قابون سافر كاسي وجود دي سو هاي تيدي لو صار داق حديق لها إسلامار كاسين ديب لوغو سو أساس لها دوكسي عان كها اي بوردين كها اي ضيحا oo ay ka soo baxeen aqooniyaha waaweyn oo reer Soomaaliland isla markaasina taariikh iyo magac iyo miisaanba ku lahaa baahda waxbarashada Soomaaliland dugsiyada ayaa oo muddo badan baabaasana isla markaasina waqtigan ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilay ka hawlgashay sidii dib loogu dhisi lahaa ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada markii uu gaaray gobolka Sanaag waxa si diiran u soo dhaweeyay guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Ceergaab oo isagoo horena wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Talin Sare Cabdullaahi Ibraahim oo bana u soo fuliyay mashaariic kala duwan oo dhismayaal dugsiyo iyo goobo waxbarasho isugu jira gobolka Sanaag sidoo kale mashruucan lagu dhisayo dugsiga dayaxa ayaa waxa uu la mid noqonaya dugsigii boarding ka ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu hore uga soo dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kaasi oo isna si diiran u soo dhaweeyay guud ahaan shacabka Soomaaliland waxaana tani qayb ka noqonaysaa barnaamijyada horumarineed ee wasaaradda waxbarashada ee Talin Sare ay ka fulinayso guud ahaanba gobolada Bariga Galbeedka iyo daafaha kala duwan ee Soomaaliland maanta waa maalin taariikhi ah iskuulkan maanta aynu joogno inteena badan halkan joogtaa waqti aynaan dhalan lixdii kutakii baa la dhisay maanta lixdii kutakii waxaa laga joogaa lixdan sannadood oo buur ah insha allah waxaanu dhisaynaa iskuul lixdan dambe loo aaro oo aynaan nooleyn inteenan inta badan aynaan nooleyn laakiin inaga waxay naga hadhaya maanta qoraal iyo tv bay naga hadhaya ee dadkii waaga waxba kama hadhin laakiin maanta inaynu furayno iskuulka waxaa taariikh bay naga hadhaysaa. Waxa kale oo aan u mahadnayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahim Habane oo inala fadhiya, bala saabka gobolka maayarka degmada Ceergaabo qodobka kale intaa raaca waxa weeye mudan wasiir halkan waa dayaxa iskuul yar baa nooga samaysnaa oo uulo ilaa ayro halkaa kusoo martay saddex macalin baa nooga hawlgala iskuulka Soomaaliland ugu waardiyaha badan weeye shan waa iskuulka shan waa shmaan mushaar siiya baanu nahay shantaa waa shmaan waxaan loo siinaynay waxaas ii kala lumin midba dacala ka fadhiisto waxaa mahad ballaaran leh dad shan qof ah oo isticmaalayay eeriyada iskuulka in aynu u qaadatay inaanu sharagno laba goor dabeedna ay ku banayaan annagoo aan qaylo ku taagin taliya qaybta iyo bara saabka iyo maayarka Ceergaab mid aanagu aan ku qaylin bay nooga dhammaatay si wanaagsan oo fudud noogu dhammaatay aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda wasiirka waxaan ku wareejinayaa meel barraxan oo aan cidiba haysan waa sidaa ma tahay meel iskuul barraxan oo aan daaqad iyo albaab idina haysan ayaanu ku wareejinayaa wasiirka si ugu wareejo dhidhisiisay dhammaantiin waa soo dhaweynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ibraahim digaale oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii farxad weyn bay anaga ii tahay maanta inaan dayaxo joogo oo aan iskuulkan boardingka aasaaskiisa iyo dhagaxdhigiisa kasoo qayb galo wasiirka waxbarashada aniga arrintan igu soo casuumay ujeedada ugu weynna xoogeen boardingku qiimo gaar ah inoo samaynayaan wasiirku wuxuu muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa qaabkii uu dib dhis ugu samayn lahaa dhammaan boardingyadii jirijiray kuwa cusubna loo curin lahaa waxa wasiirku imikaaniga igmaday oo aan gacanta ku hayay laba dugsi oo balbalaaran oo gobolka saaxib laga wado oo loo aydhisan odayaasha dunida duco labadii iskuul imika waanu furayno gacantaanu ku haynay maadaama oo labada iskuul iyo iskuulkani ay aanu doonayno mustaqbalkan inay mataana noqdaan sababta aniga laigu soo casuumay taas ahayd wasiirkan aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa casuumadaas oo halkan igu soo casuumay inaan iskuulkan taariikhiga dhagaxdhigiisa joogo bulshada reer Sanaagna waxaan usoo jeedin lahaa inay iskuulkan ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan contribution baa loo baahan yahay hay-addu muddooyin yaro kooban bay nala joogaysaa saddex sano meelahaas ama afar sano way naga tegaysaa dhowto laakiin waxa la doonayaa inaanu ku diyaar garowno oo aynu qorshe adag ka sii samaysano iskuulka markay hay-addu ka baxdo hadii uu naga xirmo waa ceeb marka maayarka bara saabka iyo waxgaradka deegaanka waxaan usoo jeedin lahaa iskuulkan inay ku faraadeeyaan runtii annaga hay-ad maanaan helin odayaashaasa iskuulada dhisay labada iskuul midba boqol ardayba galaya imika bishan aynu ku jirno wasiirka runtii dagaal badan u galay sidii iskuuladu u furmi lahaayeen
miisaaniyadooda feer iyo lagba lagu dhaqaajiyay marka waxaanu taaganahay xilliga development recovery goon soo dhaafay maanta xilligaan horumarka ku talaabsan lahayn waad ogtiin waxa maanta Soomaaliland inta wax taqaana waxa wax ku soo baratay boorin dhaygu waa saacado yar oo koonbu wax baranaya laakiin habeenkii maalintii 24 hours markuu ardayga wax barasho ugu dii muhiimad gaar ah bay leedahay marka waxaan ku dadaa waxaan us ku baraarujin lahaa dhamaan bulshooyinkaas inay ku dadaalaan sidii ay u laashan lahayn iskuulada boarding ka jira kuwa loonkayna ay si baaxad leh uga qayb qaadan lahaayeen aad iyo aad baan u mahadsantihiin asalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan ku soo dhawaynayaa Ilhaan Maxamed Jaamac runtii aad baan u faraxsanahay Ilaahay baa mahadale in maanta iskuulka kan aynu maanta halkan ku wareejineyno shirkadii dhisi lahayd oo waliba haddaynu reer ceyr gaabannahay inagoo isku duuban way ogeydeen culayska uu iskuulka ilaalintiisu aanu kala dhawaanay uu dhamaanteen inagu hayo baahidaynu u qabnayna waynu ogeyn marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna in maanta horta iskuulkan aynu maanta shirkadii dhisaysay ku wareejineyno oo uu inoo furmaayo oo sidoo waxaan jiray si ka wacan ku noqonaayo waxaan kala u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee suurta galiyay in maanta iskuulka kan dawladdiisi ay ka mid dhalso ay dhagax dhigto wadadaas ay noo keentay niyadda iyo qalbiga maan madaxweynaha ugu duceyn waxaan kala u mahadnaqayaa walaalka Cabdullaahi Ibraahim Habban waxa weeyaan waynu naqaanay oo waynu saxan jirnay oo waxaynu oran jirnay wasiirada galbeedku bari ma soo eega runtii Cabdullaahi anigu niyadiisa iyo qalbigiisana waan ogahay maanta wuxuu doonayaa inuu bari wax ka qabto wuxuu u soo jeedaa gobolada bariga dayaxaynu maanta fadhina shalayta inuu suudkii burcaal la fadhiyo laascaanood baa bari la tagayaa waxa leeyahay walaalkeen aan iska rab taagno waa nin maanta doonaya inuu bari gobolada kala soo gaarsiiyo aan dhinaca isla taagno aad baad ugu mahadsantahay waan kula shaqeynaynaa haddaan reecir gaabannahay gaar ahaan deegaanka dayaxa dadka deegaankani dayaxa maaha meel dhano tog ba halkan mara durduro afaaf la yiraahdo afaaf dhowr boqol oo beerood baa ku yaalla boqo inaga sarreysa kuwa inaga hooseeya kuwa halkan ku yaalla in alla intaa anigoo magacoodii ku hadlaya waanu idinla shaqeynaynaa waanu soo dhaweynaynaa wadada aanu idinla shaqeynaynaa baabuur baa leena baabuurteeda kula geli doonta kula shaqeyn doonta wadada meel shidaal kun baad raadin doontaa iska rugooyinka togan ka shaqeysta ayaa ka shaqeyn doona wadada anaa diga taqaanaa inaan ku soo taago xoogga beeralayda waxa weeyaan wadooyinka dadka dhulka qodon baa sameeyay yaqaana beeralayda halkan fadhida iyo inta maqaniba wadada way kula galeysaa hadii la yiraahdo waynu ka shaqeynayna iskuulku waxaan u noqonayaa maanta iskuulka waa la inoo dhisayaa waana la furayaa dawladda Soomaaliland itaalkeeda waa taqaaniin inay boodina maamusho itaalkeedu wuxuu yahay waa garanaysaa iskuulku inaannu inaga xidhmin deegaanka beeraha ee halkaa jooga waanu soo xukumaynaa kowde waxaanu taraynay ee iskuulka financially ku kabayno ala beer baanu isu soo saarayna dadka kale reer saynaag ama qurbaha joogaan ama ceer gaabaha joogaan waxaan la yeeqaa qaadanka $10 qof walba bishii isku qoro aynu iskuulka ku kabno diyaar baan $10 aan ku kabano iskuulkaas uu saano inooga xidho waxaan kala ina wasiir kugu balan qaadaya oo maanta halka kaga dhawaaqaya waxaanu sameynaynaa wax la yiraahdo friends of dayaxa dadkii dayaxa ka baxay oo maanta ugu weynay dadka intaan garanayo Saciid Maxamed Gees oo Hargeysa jooga waa inaanu dadkii ururnaa iyaguna ay noqdaan dad qaadaan u raadiyo iskuulka family-gaanu waanahay reer Maxamed Jaamac qaadaan joogtaa baan iskuulkaas siinaynaa markaan dadkii kala wada tashado waxaanu bixinaynaa gadaal baan idiiga sheegay laakiin waa qaadaan lagu qoray reer Maxamed Jaamac ahaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaan waxaan ka mid ahay kulliiba dadka deegaankan ka tirsan sida ay Ilhaan uga sheekeynaysay waxaan la qabaa in dadka degan dhulkan ay ballan qaadka ay Ilhaan tilmaantay ay ka qayb qaadan doonaan ay bixin doonaan ay dadaalka sameyn doonaan waxa farxad ballaaran anigaa iskuulka dayaxa oo aan u aqaano anigu meelaha taariikhda waxbarashadu
سومالیلان ایکسوا بلاونتی دیه حی عمودی شیخی اون کار سیدا سانو غرنا کوی کلا وای شقینی این بدن مانتی نصیب نقطی این دیه حل لگ بلاوه وحبرشو اسکول کی دیم لو هگچیو ارن تاو حنگو مهد نقیه مهد کوادی لحبه اسکله لكن غف بلادنا هدي الله ما هنقو ما هدا هو حيسكلم مدحوينا عشان مريد السومالان أحمد محمد محمود سيلايو يدو أي دولة دي كور ريدا مانتود سورة جل وعيان انت يحل سكول كذي لسعوديو أما ذات كره عرقاوا وحن كلامه ما هنقو يا وحقبت كيس سومال مت وحن كوا بكره إنما كم ما هي والدولة دي هو رئيسي ومدحويني هو ريع عرقاوا دي ودي سوقلية إني نكو داركتي سكول كنا ما انتوا كمبت اسبتال کیشل یه در هذین کیشل که این الان می‌بوه، دیگه دمیده این سوگی نه یه نمال ماسوس عتلا فرود دو نوا کمی ده، ولی وحنا قبایل وحنا بدون کلی می‌یین، ارگاوی اگر که ده یه سنگ بگوده هن، و وحنا وقت کامل حیل و قبطی، حدنا بلادن کو مدرگو، وحنا لیان های، و ارگاوی اگر که سنگ، اصول چه دی وحنا وقت کاغه، مالگرشی که نوان صورت چینه، دیگه دی بر برودی نوگیم بریلویدین. فليلا الحمد وايد ما تي إما كأنه قبوري وان هينا بنان كيان هينا معلن كيان هينا دلحيس كيان هينا وحلا عليه وحيد دل كم مالقشي لقين لها فيس لك مستعد بوي ما الله وحلا هاي ما دحويني أنا أنت حق اللوس وشيدي إمرك يصير هاي الرشيو إلى هاي ميسان كحسنات كنا واحد أنا هو قدره أو غلطي أنت حسن كتير يسقى وحنا ما نكلوه هيا موسى شيدين يوم يصير كوه برشلا وقت كان شو عبد الله ورنتي انت عن تاريخ ذلك كم غلي منهج كي دياري وحبر الشدة سنة ذهن انت سومال لنا يسوي كرتين على الكريم وان قوم هذا نغير انت ينو سميو مرتاوان انت اوان قوم بليني يا ينو دياري منهج الى هاي جمهورية دو دي وضع صعدة او من كونه الى كونه مرة وضع بلابيو اسكو امتحان اسكو مدن لغو وضع قاضي ارضي دي درجة اسكو مدن اي قاضي نيان وانت اهد بانقوهم بليني سیدا کله هدوع ارگاوا مانته اسکول کن تی حفرای کلی وان نو هال کن حداد گرتهای رضو صل نقطان ادی یه گار کله با وام دیگه هم بلیانی با این اشغال آن لقب تان لیان هو آن نو هوش آن هنواتا کن کوه کله وزیر ده اما حالا قرن کمی ده یه گنا هولا یه یه محکرت چی نه اینو ولی باین تکو بیگن دغاتین دو نو وقتی یه هبوناتو یه مانته او سورگشو وحنا نور چی نیه گول بان نور چی نیه داد کرر افافود وحن كوب بورينا يا مره دي سكول كده يا حاركتان ودي بفرمية وانا كده ده عشان واحترك سكول ك يو حلقة وشذا معلمين تا يارديد اللي كان يدونه يو حلا عليه يو حي هربوا ما وتقانين دي سكول كافران أرديد ورديك أنا يسا بورين كاو ولا تقانين سيدا أول معامل يشتريان مركه هربا كل يبان وده كده حق لي مهلا كي ونكو عن كشة كده كم غلو ده ده غوانا كسم بيت المعان مركه كشة كان يعني أرديد دي لاس عانو ديو ود وينيه لوكا كيف شفتي هذا حصل قلي وحشة كشرين ده كايل لوكا نوي ما دين يدود ونكسين وحرشيني يا هذا رنا نغض نطال هو سيدي أرضي ده هراء أو تلمانتي أو سود ويسان وحنا نسيب وناجا إن أرضي دي ني وقت جا هراء كبحضي سيدي شيء زي الهان ما أنت أي كشرين حمل بضنا وحتر كريا إسقول كي يو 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 يدكان كيسه هو هذا يرسق قلي أنا وحفل دوناينا وحتران وينا دائما دنتو وقت يعني وحتر كوا الله أركو وحنا كسورون يا هذا الكيجة دمان تيا وحنا ديارون هاي إنه يسقول كا كلا شغينه وحقبت كا لينوسو كلية إنه كلا شغينه كت هاجرنه عدود دينا يمال كنا وحياه إنه هاي سنو حنا كلا حرمينه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساك بعدي ما تهضان غير سناقنا هاي فرحان آدي آدي آد وين بين لطهاي وحفر بابا لبغل جري طي حال فريا اما مدحوي ريا شهر ها هذين وحال بغل جري طي حال فريا طي حال فريا ما تي لطي واجد وتو مدحوي رو كل واقعي وليري وحال وضبا يو طي حاي بشارع الله شيغي تضبطوا غير سناقة بارو ميسن حتى وضدوا مركي اي بلابطي تضبطا باكا وروريغي وحي راهدين وربارا رمى ها وحنو الى اي دقائق الحمد لله بشي بريسو باتوا اللوغي ها كان ما انتهى دين لبلابي والهي حمدي ادي ادي اد بارو وفرح صناي
أهان هذا الكيان شيكتي وها فير سرق هدي رجي هير أبى دبر يهير وحي طي حاجة بحي وحلو ما ليا وحي أو حجرا ليا ما أنت هدي ليا هذا وحلو ما ليا إيران إذا لو حكى هذا العقد البحرية وانو ركوب الله قادر لنا إلى أن العقد دبدي يقدر بحي له أو سكول كاسوان وحن بين العقد بالوعي طاو ركوب الله قادر لنا الهام بانكرع بانكرع صراحي تكاليتو وزيرك واحد برشدة هذه يا دوار وقوم هذا قيلا وايو هذا يتي وزيرك هذا ورشور بوحي من قبل كسرك ما أنا بدنا بوتقول عن اللي تيجي ترين بري قاش شو عن اللي تيجي ترين دور ما يرد بوتقي أو وحكي قبته هذا وهذا هو تو تيجي يبي أو كاليتو سكول بور نجح كده جاي نجحي هذا واسع على شغلي واسع طاي سكول كيو وعلى نسيا ما أنا كي وكم الله قادرة شغلي واسع واسع طاي يدنا وعلى بهاري آدي آدي آد بان وزيرك وحبر الشنا وصقر وقوم هذا قيدا مدحوي راه آدي آد بان وقوم هذا قيدا سيدا هذا سلاج لو يسوي كده أما بري بلو يسوي كده آدي آد بان لو يسوي دويرنا وقولنا ما هذا قيدا وحنولنا مدحويري وأسيرة وبقر كشيء هذا تري حلك وأكدك إياه أنت كوه هذا سرق بلا رأينا كشقيد كم الله ذكى وحنوسلين له وين الجيل حتى قولا ندرس كنا رينا أسعاره وحنوسلين له وين ولا ذر وين الجيل قولا وحماه هو رير سرق ماذا حويري أنت عيسوك أي راعيو أنت كذا وحسيره قبل كسرق إيه أنا إنت عساك يا بحية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن آدو سلام يا دمان تدوين عن هلكن نقل سوق يبقى لشرف حفلة دان شرف طله اللي وفر يو دي هاي سكول وحن كلا أو آدي آدي يجنا وحن بليان يا تدك دجان كا إيد دجانا مدو ضبير يعني تناكو هاي سكول ده ضيحة إنت كبعدي آدي آد بانو رتي وفر أحسن هاي waxaan ku faraxsanahay dhismaha maanta la dhisayo iskuulka dayaxa ee qadiimiga waxaan kale ku faraxsanahay aniga oo kamid ahaa ardaydii ka baxday baan anigu kamid ahaa waa runtii meel dhexe kuwii ingiriiskana ma ahayn kuwii dawladdii hore ee siyaad bare kuwii dhaxdhaxada mar beeraha laga dhigay ayaan ahaa loodkii ka baxay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad iyadoo la furayo talabaad waxa kamid ah deegaanka deegan dayaxa waxaan kala oo iyana aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anagu ku wareejinayna iskuulkan hadii la eego daaqad lagama bixin waxa la dhisay 56 jiingad ha way dhamaystirantay 58 kii waa dhamaystirantay weli jiingad lama taaban oo lagama qaadin weli maxaa la yiraahdaa albaab lagama bixin wixii maxaa la yiraahdaa burbur dunida ka dhacay waa la ilaalinay dad baa joogay waa sidiisii waxa ay da'iyeesho mooyaane da' iskuulka oo gaboobay dartii dildilaac iyo qarax iyo waxyaabo uu sameeyay mooyaane mudan uu sirsadaa oo aragteen wax iskuulkaas laga taabtay ma jirto taana waxa mahadeed iskale dadkii ilaalinayay deegaana ayaa mahadeed leh oo aynu ku mahadinayna maanta mar hadaynu kala wareegnay ma jiro Soomaaliland ma filayo inay jirto in iskuul sidan oo kale ah oo dhisan in shalfad yar loogu iman lahaa ma jirto bulkeetiga la qaadan lahaa laakiin maanta waa aragtaan waxa lala wareegay oo mudana wasiirad la wareegtay oo dareer ku wareejin doonta iskuul dhammaystiran oo ay u baahan uun dee daryeel in lagu sameeyo taasina waa sharaf sharaftaana waxaa iska lahaa dadkii isu xilsaaray maxaa la yiraahdaa deegaanka ahaa xoogii xoogii isugu xilsaaray ayaam hadda iska leh ma jiro wax iska qabsiya dadkii iminka ku soo jiray ilaa 10 sanadood markii la yiri waa la dhisayaa si toos ah uga baxeen taasina waa guul iyo sharaf ay leeyihiin dadkaas intaas waa intaa mudan wasiir maxaa la yiraahdaa hadday wada tahay waa in la qabanayna
هدي محل إذا وحلا له وحوا بحثان ديار بانو يدينها بانو يدلو شقين دونا وحن إذا كأصلا ناوي كليها إن شغاله أي حق له إندت كهلكن شغاله هو ساتك ووحي أي قبنا كريان عن عد كل اللوج كينين وحيلا ده دجا كده حليه هاي بابور بدن بروتي ليه هاي وأنا بابور تعلهان إذا كوب بلنقة ده إدلا شقين دوا بكره وحن شاء الله أيه قنا هنا كقاب قاتان بسمع إذا كلا شقيان وحيابها كلا كب حسن نجعم بيدي كسين دوانا سدا أي ألهان الدين تلمانتي أنا هذا الك بدن ما أنت سانكسو جوبي أو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته أنت أمرك أن دافو رنتي ده مهدي ولا دميجي وهذا الدبدي هيان دبدي بالليدي هذا الدبدي اللي اسمه تاجو حلا دور الله يدبو بالليدي هيان دبدي اللي اسمه تاجو جدي لو جوري يبل الله سي كل ده مك وهذا الدبدي هذا سعي يرتابته وسير كوه برشة رنتي وها أنت مرا الله يقعدنا وحوي أنت وسير كوه برشة ها لكن أنا كوه حنوا قعدنا إنه هل كان يبي يسقى كتير سن حكاياها جود جود تلا نبدأ أنتي على 98 كي نكي قعدتي سكود لما يجي خلاف كي بيرها أرجعوا هل كده عيشي نكي قعدتي سكود لما يجي قال نكي سكود قليل يسقى هابان واقعنا حتى وحنا واقعنا نسيب كي زرنتي وحيود لما يجي قعدتي سكود قليل يسقى الله سبحانه وتعالى حوينا كحيان كرياله إن خلاف دمبي وكسر النقيب كذين دبنا الله يشفع لكن لونا ولا حلين فرصة أنت على واحد حسين يدك كثير أرجعه وسيرك أنت على وديري هاي نسيبنا نطلع دي شغل عدلو دي ونسيب كي كله ونكسيه وحين نقرأنا أنت يوم ماشي يمين نسيب كيس هذه هذا شغلنا يو سو ما هذه هو واحد كده عايزن كذي إلى هو دغ نسيب لنا قديك رنتي نسيب هذه هذا ونكسن بوليه هاي وكاو دي كل شغلنا يا وكاو وحبرش هذا كوا ذا وكل اسمه كوا ذا وكل مل بكون تجي سعيد كم هاد نغيره برا لي مل بيدو تجي أنت عمرك عن دافو جيت كان إنه ما أنت شو من هالك فردينه هذا ولاك بالورن تري بيرجعنا وشول كوتشي كان عن كوتشي لأن تيجي سكست يد بانك بحالك ديها وحن حسوسنا هاي خلاص كم مرك عايز ولا لكيري تري دبلة دابور بالجدين تري أنت حن حن لما جاي مرك يا مين تجار أرجع يا مين توحد بشام أنت غيسي خذ حدا على ساقك شري. مرك أنت على فرنتي هرت إسكول كذي وهو هاي إسكول كوه هو هذا بدن يا أرض هذا كبه هذا أي كان إسكول كوه بدن أي وح برشة أنا هشوا عمل كوه كوه ناقصنا اللي هذا الحس كبرة وعمل ناقصنا لا يكون قبل وعي وإسكا حوقع عاتوه لكن عمل كوه كوه ناقصنا هجي هاي اللي بكم بانكرانية. جيس كايا بكم إذا أنت دير شو سوامر وقرن إيشا وما تلين كارو ما كيرو كيو بكارو يقول كم حلقو بلعب أولاد يصير ليك شيء كي الله يرحمه إلهي هون حال يستوي حيل تي قاعد يشيل بعد ذي كوكا هاي اللقو بلعبه يصير في بعض حالها اللهم رو أنت عمرك عن كم بحرون تي هذا الكوان بديي هذا وحنا هاي دكتي يقول كم بحوا برتاي دكتي هذا نوانا لقو تريا وحنا كبلن قال إن قاعد يتكلم لين هاي وشكرو يبويت كم يدين إلى يقول كم كشقة إلى كشقة يدين توالك عشان فلن تريلي وشغين دونا قاران كان اللي بحين أيانا وحن كبر لنا قاعد يينا كوكا نغضو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هلكن آدياد وقصو دويني وقم هدنقيا وسيرك وسارته وحبرشادة وسيدة اللي ينوشيك وحترك اللامك وصور رعا لامك وحتر فربطا بينوصور رعاي وحن آدياد هلكن قم هدنقينا حكومة جمهورية سومالنا يقر ودين كوكياي مدين أحمد محمد سيلاي يقول لي سوسي ردا تعبك فراها بضن وحنا هذه هذا كفر حسن اللامي وينو يمي مر لبعد بينو كحلين هاي شال ترى نختار كي بينو هيني ما انت روح برشدي بينو هيني انت سوى حوي اساس كان لوش كم تاي انا ودكدي بنو هدي دكدا بيد انا قال لو بنو اختار كو ري دكدا انا نو سو غلن بيد يلا صبر انت ان اديان يدنا كغدبو وحن لاي مدن مدح ويني dadkan reer ergaab waxa ku wanaagsan yiin waa goob goobtuna hadii abaalka abaalkana marka loo galo way gudaa hamoodina inaan mashaariicdan intaan iska gurano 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 hadhow meel kale ka ilaacayne abaal gudkii baan u sameeyneyna
وكابل قدينا وانا نجارك دونتا وعن كل سلام يا سلامة إسلام كان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمان تفر حديا إن القصو قيب قالوا حفلة دي اسمها إسكول كي ضيحة وحن ليه يا هاي سيدي مروا الهان هل كان هراء وقشاك تاي دوكسيقة ضيحة فرنس أوف ضيحة وحلى إلى هذا بيت ربين وسمعين لنا قف كستا أو دوكسيقة سوم مراي دردارن كيدين وقاتو واللقم مارمان وحن باق قدر يا دمان قربتشو قرير عرقابو إنا إيكا قيب قاتان كونتربيوشن كي هل كان لقاقا باقاي إن وح لقاقا قبتو دوكسيقة ضيحة إن وح لقاقا قبتو أرنتا أيان وباقي يا دمان قربتشو قرير عير قابو وحن شعلاي ما أنت وارك تان هل كان تاقن هاي ودوكسي جيدا يحا وحفر حد لبادية مركة دكدا ما يدي سنتو وهل كان لقا مصروفي دونو دوكسي جيدا يحا إيو نختارك عير قابو أرن كا آد بانو قوضا هاول قلينا دمان مضح دا قوالكا يكو يهير دقمبع وحن نرشينا إن شاء الله بسم الله كريم سيدا قيمة هالي مشاريع دو إساقا صوتا بالدعين وحن آدياد قوهم بالينا يا مدحويناها جمهورية دا سومالي لان مدانا أحمد محمد محمود سيلانيو سيدا هاول كرني مدعا وحن نولاقبتي هالدين تيوران وعبان ترني سنتي إمنكا فرحب بين نوتهاي إن شاء الله يتوحن نتشوقنا الاختركي ما نتوحن نتشوقنا ضيحة إن شاء الله ويقنا وحن نتجدونا ميت أو لسمه يدكدي يهرمها يقنا نكا قيب قلي دونا هدي إلى هاي إلى هذا سيدي هل كان لوغا شاقنا وحن نتشعل هاي إن انتان لوغا سيبضي هدي إلى هاي إلى هذا إن شاء الله بإذن الله كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومضى هالكي شبتني وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام مهدل إشتغي نوم مهدنا غينا إنو سورة قرية إنو شغني مهدنو قوبتن ضيحة إشكود الحمد لله رقب أنا حلقة كارلي وإشيرين إيهي وإن علي إيهينا كل يوكم إذا هايين وحان لا يهي مركي شكور كلا بنالي ويكوغي مركو ودمالي ويكوغي ناتنا ويكوغي الحمد لله رب العالمين أنا قلنا وحان قرأي مركي لبنالي ويكوغي والله سيكون تكيبه ما أنت أنا ويكوغي الحمد لله رب العالمين إلهي بام مهدل دسكي وقت ويكوغينا وحيار أفر كسير سابق النور آخر إشتران ولي بدقان كان أما الدقمات أرقابه وأيير كيدي آخر إشترا وعلى الله ونحرسته إلهي يشنا لك ورابيه تامر كان قسوه قدو إشكور كان التاريخ ليسا ده مباهنا نولي وكده لك سيئي ضيحة ومدي كبحضي ومدي عالم كوردن بيحسي بي هاي ميل بركة يسمى هاي نصيب ذره وقت يدي ودنكو خصيف مي ادي باسات رب دعالي ايوم بحرمي او باباي ان الهي وحن كرشيني يا بورت فاتحة سو مرة الى نمر الله دي نقا بابين فاتحة نمرة سياسي الهي ودي سنين مر الله ما انت وحن نخنسي يوم مهد نغينا مدحوينا جمهوريد السومرلان احمد محمد محمود والسورة قريي إنك مشاريع فربضاً شريع السلام في عرقالي نشوقني ما أنت ندي حين نشوقنا برينا إن شاء الله وويق صوت صوتنا ما يبين نسجدونا إن شاء الله وحين نديك الله وقين وضل دايريد الحمد لله إنك قعنت الله وهيو وإن كل شوي نهي إنه يميل في عن مريسو إن شاء الله ودمان دونتو إستغرق الله لنا هاي ميسانك حسناتك الله قدره لن كانوا مبضى وحي يشيره كما هاد نغين كبا يشيغا دواء منافق وحي يشيره الله كما هاد نغيه الحمد لله ثم الحمد لله
وحلو باي هاي إلى إنه برار قلنا وإنه كل برار قلنا دين عمر مركا دين مستقبلك دين عمر صوتك لبعد صوتي كيرير الشيرنا إلى إنك صارو هلا إنك بختيو وهن كان يا ودرن إنك لقاعد لي يدي حلو سمره رام كابن سمره وأنا أقول لك أنا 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 مانتا واغوان وين مارينا ان كانوا حرسين ما دخل شركه ان ودا رفسيدي مرو وين فراي رشيني يو دمان ارغابو وين ودا بنينا حدا ودا لبنين حدا هاك مايان هان سوق سغنو هان غان سينو هان واخا قبنو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام دبدد الهي سبحانه وتعالى ما هاد سكله aad iyo aad baan runtii aanu maanta maalin weyn oo qiimo iyo qayl ah inoogu tahay maadaama aanu dhagax dhigayno maanta dugsigii sare ee boardka ahaa ee Day High School runtii farxad bayno tahay mudane wasiir runtii aad baan adigana kugu mahadcelinayna intii imbika aan joogay dhowr jeer baad tibi waad ku soo noqnoqon doontaa marar dambena aad iyo aad baad runtii taad joogtay wasaaradda waxbarashaduna garaafkeedu waxbarasho uu sare ugu kacay gaar ahaan gobolka Senaag si fiican bay hawshiisu u socotaa. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mashruucan iyo mashaariic kale farabadan ee halkan laga tiriyay oo ay ka mid tahay wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Senaag oo ay ku baxday 100 milyan iyo dheeraad qiyaastii wax gaaraya sanad walba miiriyeysanada lagu daro waxaan oo horumarayna ay yaani soo fududaysay iyo mashaariic lag fara badan leh ee dhowr 17 milyan ee madaxweynuhu uu soo qoondeeyay gobolka Senaag runtii aad bayn ugu mahadcelinayna madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido miisaankaaga xasanad kara Allah kugu daro waxaa la idinka doonayaa haddii aad tihiin reer Dayaxa ama reer Ceergaabo ama reer Sanaagba inaynu iskuulkan ka faa'iidaysano oo waxaan u mahadcelinayaa runtii oo aan la dhayalsan karin ciddii ilaalin laysay halkan waa taas oo aad aragtaan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa iskuulkana aan ka faa'iidaysano oo wax la wixii hawlan la qaban karno aynu diyaarino hadday qoladan wasaaradda iyo maxaan ku idhaahday dowladduba waxay ay ugu tala galeen way insha Allah diyaar bay leeyeen laakiin waxaan u baahanahay farreysan dabad iyo gudaha qurbajoog u baa la yiraahdaa war Ilaahay baa waxina siiyay xoolihii baa loo leenahay halkan Ilaahay waxay ka tiri boqolal beerood ayaa toogan afaafad ay leedahay oo ku yaala waan arkay dhawaan kormeerayay beer aad fiican oo ay ka soo gacan go'aan dalagyo aad u badan hadii la saaro wax yar waxa weeye wax badan bay kordhin doontaa إن شاء الله وحنا رجينا يا جول وحنا كسر دوينا يا هذا وزيرك وخبر شغلة تبريد السومالي الآن مدانة عبد الله إبراهيم هبنا لما أنتين بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وحويا حكومة دا أيها هرت مهندقة إلى هين ذاك السكي سلا أو مدحوين أحمد محمود باله إلى هيكو إلهامي inu wadadaasi isagoon awoodeynaad ogtihiin inuu u diyaar garoobay maskax ahaan iyo ficil ahaan iyo qowl ahaanba uu diyaar garoobay halkuu jidkaasi marayana waynu arkaynaa waqtigaad ku soo hoyan jirteen kulkaad duraa ka timaadaan iyo maantana adigoo kala duwanto alxamdulilah weeyaan intaasay ka sii fiicnaan weliba insha allahuna waxaan rajaynaynaa إن أو هرمركو إن عبد الكريم حاج الله نعرف عبد الكريم حاج عليه هي برجي تطبات أنا يسديد سقاش أنا يسديد دي أنا ديني مدني هي واحد يوري هالكن صورة ما تكير دعي أي يوري فتكة قلبت كاي لا عي مرو بسوا قاري دونا عير قابو بوري
fadki wad haysan mahiigaankuna uu iman doonaa insha Allah aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynuhu hadduu wixii u horreeyey ee gacanta Soomaaliland lagu maamulo mashaariicda bariga iminka laascarood hadday tahay iyo haddii ciir gaabo tahayba laga hirgeliyey waa wixii aynu arrinka ku lahayn weeyaan waana la siinayaa mudnaanteeda maadaama magaalo madaxdeed ka fog tihiin maadaama loo baahan yahay in magaalo madaxda adeegyada laga soo fidiyo oo la geeyo adeegyada cirifyada la geeyo si loo faalalo haddii kale waxa la isugu imanay meesheer baa la isugu imanay Hargeysa baa la isugu imanay Hargeysana dee warshadeen ooma dhisna beerteer waa laga imanay halkeer baa laga imanay wax shaqo inoo yaalaana ma jirto laakiin haddaan adeegii fidinno oon dadka gaarsiino nin walba halkiisu ku nagaanaya halkaasi waa taa dakadaasina sidii shalay noo sheegeen warkana noo soo sheegay waxaa loo fadhiyaa in birki iminka la kala saaro ayaa loo fadhiyaa insha allahu intaasoo mashaariic imika israacaan waddadaasi inoo dhammaato kuwo badanina way ku xigi doonaan oo isku daba xigi doonaan waa amba dalxiis ah halkan waxay noqon doontaa meel shirarka lagu qabsado oo cidda ka soo fogaanaysa ee qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale jaangooynaysaaba inay buuraha intoo laga dhiso dhul ay kiraystaan oo loo hoydo ayay noqon doontaa insha allah oo loo soo dalxiis tago oo howlaha magaalooyinka waa lagala baxaa lagu soo maartay muhay lagu qorshaysto wadarkasa caalamka dhulkayma dhexdooda oo lagu la degayo oo arrimaha maaragtay shirkaduhu qorshayaashooda siyaasiga ah iyo dhaqaalaba ku jaangooyaan markaa saasay noqon doontaa ciirigaabay ardada iman doonta jaamacadaha iman doona dariiqa isgaarsiintu waa wax ugu weyn ee horumarka bini aadamku u gaari weeyaan intaa markaa intaa kaga baxo arrinta maanta u furnay waxbarasho weeyaan waxbarashadu waxaad ogaataan haddii aan waxbarashada aynaan xoojin inaynaan horumar gaarayn taa ogaada ilmaha yar haddii aynaan waxbarin inaanu noloshiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa midnaana wax ku kordhin karin waxbarashadii waxaan ku dadaalaynaa 25 sannadood baa la burbursanaa maalinba tallaaba la soo qaadayey tallaabadii halkay joogtay un baan ka sii qaadaynaa howlahan maanta socdana wasiiradii naga horreeyey baa qorsheeyey ilaahay baa nala kulmiyey inaan ka qayb galno dhammaystirkoogii alxamdulilah weeyaan waan sii xoojinaynaa tallaabooyinkii la qaaday un baan sii dhammaystiraynaa dowladnimada sidaasa oo waa la iska dhaxlaa nidaamkaa la iska dhaxlaa sidaa weeyaan shaqadun baa la iska dhaxlayaa waxbarashaduna waa aasaaska nolosha weeyaan hadba intaan waxbarashadeenna mugu yeelno eendheeh u yeelno eendhee caan ku shubno ayay nolosheennu isbeddel ku yimanayaa taa ogaada haddii kale isbeddel ma jirayo nolosheennu isbeddel yeelan mayso intaasna waa sidaa waan u taagannahay dadweynaha la'aantii iyo madaxda la'aantiina wasaaradda waxbarashadu keligeed waxba ma qaban karto iminka dugsigaasi caruurtaasi deegaankan ay ka imanaysaa halkan marka la dhiso dee dhay unbay ku dhigan iyagu dhaygaa unbay ahaanay laakiin maxaa u soo kordhaya imkaaniyaadkii baa usoo kordhaya macalimiintii baa usoo kordhaysa oo aqoon leh buugtii baa u imanaysaa laibrarigii baa u imanaya sayniskii baa u imanaya laabkii waxaasay kala faa'iidaysanayaan oy kula dhuuqayaan way kula dhuuqi waxbaa usoo kordhaya dee deegaankooga siday ahaanba dhayga ugu dhiganaysunbay dhaygaa ugu dhiganayo halkan unbay kula dhuuqi nolosha noloshaasoo kordhay la dhuuqaya eftiinkaasa la dhuuqaya aad iyo aad bay iyagoona nasiib ugu tahay inay maanta loo soo gurmaday oo ay dowladdoodii usoo gurmatay oo halkaa loogu yimiday 58 sano horteed haddii halkan la sahamiyey oo ay dhammaato wax lagu dhigay 58 sannadood ka hor siduu haaba aynu doonayna ku celinno insha allah doonaynaa ku celinno waynaynu ku celin doonaa manficiisana ilaahay wuu inoo carfi doonaa inteenan iminka alla intuu gaarsiiyo iyo inta dhalanaysaba dadkii maalintii sahamiyey ee halkan keenay
ingiriiska halkan soo dejiyey ee halkan nooga dhisiyey dee ma noolo maanta laakiin dee ubadkoogi waa nool ubadkuna waasay noolaan doonaan taariikhdu waa sidaa nolosha kuwaynu u arriminanaa waa kuwa yaru weeyaan waxaanu waa meyerka ismaaciil inuu ka midha dhalin doona iyo bare saabkuba sidii waddadan loo banayn lahaa ee gaadiid waaweyn bay wataan shirkadue ay u soo shaqo geli lahayd taana waan hubaa ismaaciil wuxuu u kaco inaanay daqiiqad ku qaadanaynin daqiiqad wuxuu u kaco ilaahayna ugu fudaynaya arrinta kale ku joogsanaya waxa weye nabadgelyada waxaa horumara ka hadlaynaa haddii aynaan nabadgelyada ka shaqayn ma imanayaan haddii aan nabadgelyada la xoojin horumarka aan ka sheekaynana ma suuragelayo insha allah waxaan rajaynaynaa shaqaaqada halkaa ka taaganna fidnadu iminka dhul bay ka dhalataaye dhul aanaan manfacsanaynin waaynu sheeganana uun bal dhulka ballaarkiisa eega intuu leeg yahay qolkan ka soo baxda burco ilaa halkaasi intuu leeg yahay wax manfacoho aan ka qabsanaynaa ma jirto haddana waan isku laynanaa mayna waalli ahayn waxaa la isku laynayaa waxa weeye halkan aan qodayaayo waxaan ka meel yaro biyo ku shubaan ku samaynayaayo idna hadhow waan sheeganayaayo iyo sheegan maysid war haddii meel la degayo tuulooyin baa jiray ha la wada dego tuulooyinka waynu xadidi haddii kale xoolaha yar meela daaqaan bay waayaan hadduu nimo meel ooto uu dego xooluhu way naga dhammaanayaan dadkana reer guuraa weeyaan xoolo dhaqata ah xooluhuna marba meeshii roobku ku da-ay tegayaan haddii la oodo nin walba meeshiisu abaarta ku helaysaa waayo maanta haddaa lagu dao halkana waa inagii saaka soo maraynay roob weyn baa ku da-ay halkan walaan soo daadegnay laakiin waan ka soo baxnay markiiba daadkii markiiba waan ka soo baxnay sidaasay howl howl u tahay dee haddii nin walba meel ooto la qabanayaa nin walba meeshiisa abaarta ku helaysaa waa dhulku uu inaga badan yahay farsamo xum ayna haysee aynu si farsamaysan oo walaalnimo ah dhulka u intifaacsanno inta aynu nool nahay dad baa inaga horreeyey oynu ka dhaxalnay innagana dad baa inaga dhexli doona ninba maalintuu joogo inuu ku manfacsado oo la wada noolaado ayay muhiimaddu tahay ayay muhiimaddu tahay taasina waxaan labada beelood walaal halkaa shaqaaladu ka dhacdo soo jeedinaynaa si deg deg ah innaga dhibaatadu sidaynu isu erlaynaa way iska fududdahay saynu u heshiinaana way fududdahaye inay si deg deg ah ugu dhammaystiraan dhibaatadaasi noogu soo afjaranto ilaahayna halkaa inagaga joojiyo dowladduna waajibaad adag bay ka qaadanaysaa maxaa yeelay nolosheenna iyo horumarkeenna ayay soo hortaagaysaa hadday isii fiddo dee halkan laga shaqayn maayo ardadeena iskuulka dhigan mayso waa la kala qixi dee ilaahay nama qixiyo dee innaguna aan ka hortagna bilaada baynu nahay taasna waa intaa hala isgacan siiyo mustaqbalkana dugsigani waxaynu ka doonaynaa mustaqbal ifaya inuu noqdo sidaynu joogtayn lahaynna waa arrin inoo wada yaalla oo ah anay xukuumaddu keligeed wasaaradda waxbarashadu qaadi karin laakiin wasaaraddu budgetka waxbay ku dari deegaanku wuxuu ka qayb qaadani dekeddaasa deyna orgasha waxbaa loo saari waxaasoon isku darsanno ayaynu ku maamulanaynaa oo aynu u samaynaynaa maamul iyo board markay ka baxaan xeerkii baynu u samayni nidaamkii loo maamulayey dhaqaaluhu siduu imanayo wixii waxaasoo dhan baynu u diyaarinaynaa waynu maamulaynaa mustaqbal contributionka dibaddana isagana waa loo furi doonaa board baa maamuli doona duqeyda deegaanka ayaa maamuli oo intifaacaasi inuu noqdo mid abada ah oo inoo joogtooba oon dib dambaysa sidaa meyerku inoo sheegay aan mar dambe inaga murkucoobin murkucoshaanay ku imanin ayaa loo baahan yahay dadka kaalkan dhallinyarta imanasaana waxay noqonaysaa haddii galbeedini soo gaari waayo dee inta bariga ilaa dhahar ilaa buraan ilaa baran ilaa laasqoray ilaa yubi carmaale shimbiraale ilaa gar adag ilaa magaraas dara weyne ilaa magaraas eryadaaso dhan baa laga imanayaa yaa laga imanayaa oo laga soo qaybgelayaa dhallinyarta dugsiyada dhexe ka baxaysa ee aan farsad u helin inay dugsi sare helaan ayaa loogu talagalay ayaa loogu talagalay waalidiintana wax laga doonay iyagana inay ka qayb qaataanoo
وحو سودر سقو معنا كله هي هدو بلاش نقضوا ده هو هذا الباب كان بس من الشيء الطبع لكن هذا وكان قريب قاطو طاقت واضي لنا صار لحجنا ذي ما هدو خصاصة حلوقة بتعيمك وحي كورس قاردو هنكون قبرنا طبعا كم بكو بحياة ماشنا ده صدق هكون لك عليا أنا مو صدق عن كين الناي بس سودر سقى لحجنا ذي والله قريب صنايا هديك اللي حجاردو واحد وارك سوا واحد ذو بعنين بق ثان وين كنت رجلينا هدين وارد ناي يا هدين ناي مسؤولين بق وين كنت رجلينا فوقتين تونس سوا يا حنصة هدي الله يلا أمني جنا وحوجينا أمني جنا إلى هنا ما كاشنا لنا فكم دنا كاشنا لنا دد وين هنا وين أسرك عن أمني جا واحد فزوس سنية كل سيدات بقولي سعاشن كي ayuu ingiriisii buug naga qoray wuxuu yiri umada soomaalida buu yiri waa umada kale nin dambiilihi dambi kale gelin kara buu yiri nin dambiilowi oo dhig faraha kula jira ayaa ku noqday dambi gelinayay buu dagaal gelinayay buu yiri de dambiilihi baynu soo xareysanaynaayo difaacayna reeyba laga dhigaya waxaan uga dhigana ma andaa kana dambi galay waa kana naga qabta maxaan dembiga ugula shuraakoobanaa wanaagga lagu shuraakoobaa dembiga laguma shuraakoobo iskaashiga iyo horumarka lagu shuraakoobaa ma horumar iyo iskaashiba inaanu dhiig faraha la galno ku shuraakoobo ilaahay aan ka baqanno nabaddu hadday jabto sida u soo kabanta way adag tahay halkaynu ka soo bilownay waad garanaysaan waa nabadda meel fog baynu ka soo qaadnay ciyaar ciyaaraha u moodina dalyartiinay ciyaar ciyaaraha moodina meeshan iyo labaatankaas oo nabad baynu dhisaynay wixii nabaddarada keenayaan ka wada hortagnay dhammaanteen qowl iyo ficil baan ku suurino gargaar iyo unay naga helin ninka dambiilihii dambiil hataa dad ka fadhiisaan idhaanu taana intaasaan kaga baxayaa waa ducaynanaa horumar iyo barwaaqaan noo rajaynaya iyo amni iyo iimaankeenna ilaahay sugo iskaashigeennana ilaahay xoojiyo faatixa daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamij gaar oon idinka soo diyaarinay dibudhiska dugsiga dayaxa ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gacanta ku haysa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo si rasmi ah u soo dhagax dhigay wafdi ballaanan oo ku tegay deegaanadaasi waa dhinaca habeynta sawirqaadida iyo iskudubaridka axmed muuse xuseen iyo inta kale ka qayb qaatay barnaamijkan oo dhammaanteed ku dhaafinaa kulantidaba oo xiiso badan koor assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.